shirkan oo ahaa mid aan caadi ahayn isla markaana uu shirgudoominayay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ka qabsomay gudaha qasriga madaxtooyada Soomaaliland waxana goobjoog ka ahaa golaha wasiirada taliyaasha ciidamada ee kala duwan hanti dhawraha guud ee qaranka xisaabiyaha guud ee qaranka iyo hay'ado kale oo muhiim ah oo madax bannaan waxana shirkaasi u ahaa mid uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku faray mas'uuliyiintaasi inay si degdeg ah u diyaariyaan xil wareejintii looga baahnaa waxa kale oo madaxweynaha Soomaaliland uu ku adkayay in waqtiga kala guurka la ilaaliyo hantida qaranka madaxweyne Axmed Silaanyo oo la hadlay madaxdaasi ayaa codar waxa uu ku sheegay inaanu ku qasaarin madaxdaasi uu magacaabay muddadii ay la soo shaqeeyeen waxaana uga mahadceliyay sidii fiicnayd ay u soo wada shaqeeyeen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in xisbiga kulmiye ee mar kale dalka loogu doortay inuu hoggaamiyo waxqabadkii iyo horumarkii uu dalka ka hirgeliyay ee bondhiga ay u ahaayeen mas'uuliyiinta kala duwan ee shirkaasi fadhiday waxaana uu sheegay inuu aaminsan yahay inuu xaqiijiyo xisbiga kulmiye himilooyinkii iyo hadafkii aynu lahayn xukuumad ahaan iyo xisbi ahaanba markii laga soo baxay shirkaasi ayaa waxaa warbaahinta uga warhamay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliland mudane Xuseen Aadan Ciiga Xuseen Deer waxaana uu sharaxay qodobada lagaga hadlay shirkaasi madaxweynuhu wuxuu mas'uuliyiinta dowladda oo amray in xilligan kala wareega ah mas'uul walba uu diyaariyo wasaaradda ama hay'adda uu ka mas'uul yahay faylkeedii iyo malafkeedii oo dhammaystiran sidoo kale madaxweynuhu wuxuu si aad iyo aad u ah ugula dardaarmay golaha wasiirada iyo hay'adaha kale madaxa bannaan iyo taliyayaasha guud ee ciidamada in la ilaaliyo hantida qaranka muddada kala wareega ah si hantida qaranka loo ilaaliyo madaxweynuhu wuxuu faray in la soo buuxiyo foom loo ay ku urursan tahay wixii shaqaale ka hawlgala wasaarad walba ama hay'ad walba wixii hanti ay qaranka uga mas'uul ahayd gaadiidka iyo dhammaanba mashaariicda dhammaaday ama kuwa socda in la soo buuxiyo oo maalinta axadda la keeno madaxweynuhu wuxuu kula dardaarmay kuna bogaadiyay dhammaanba wasiirada iyo mas'uuliyiinta hay'adaha madaxa bannaan taliyaasha qaranka sidii qiimaha iyo sharafta lahayd ay ula soo shaqeeyeen muddadii uu xilka hayay madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu Ilaahay ku asturay kuna karaameeyay isla markaana aanu ku khasaarin inuu u cugto ragga mas'uuliyiinta maanta hortiisa fadhiyay inay xilka qaranayaan dhinaca kale iyaguna waxaa hadlay wasiirro doora iyo mas'uuliyiinta kale hay'adaha madaxa bannaan waxaana madaxweynaha uga mahadnaqeen karaamadii iyo mas'uuliyaddii uu magaraynsa u igmaday way u duceeyeen waxaana sheegeen in taariikhdu ay qori doonto guud ahaanba nuxurka kalfadhiga aan caadiga ahayn ee madaxweynuhu isugu yeeray maanta oo kaasoo ah kalfadhigii ugu dambeeyey iyadoo xil wareejinta rasmigeena ay dhici doonto 13-ka bisha 12-aad halkan madaxtooyada ay ka dhici doonto lana soo casuumay mas'uuliyiinta qaranka ugu mudan haldoorka ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland rag iyo haweenba wadamada aynu saaxiibka nahay deriska dhammaanba wadamada Soomaaliland ka taageera dimuqraadiyadda iyo geeddi-socodka doorashooyinka ilaa dad 500 oo qof ka badan ayaa magaraneysa halkan lagu casuumi doono haddii Ilaahay yiraahdo xil wareejintuna 13-ka bisha ayay si rasmi u dhacaysaa shirkan aan caadi ahayn ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu isugu yeeray mas'uuliyiintaasi qaranka ee kala duwan ayaa u eekaa kii ugu dambeeyey waxaana madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu u rajeeyay mustaqbal fiican